مصطفى حسين علي oo kamid ah masuuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ahaana xubin kamid ah golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa shir jiray oo ku qabtay hotel xaraf ee caasimadda Hargeysa wuxuu ku shaaciyay inuu iska casilay xilki iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi waxaanu tilmaamay sababaha ku dhaliyay inuu waqtigan is casilo ugu yaray anigoo ah Mustafa Hussein Ali ka tirsanaa jiray xisbiga wadani golihiisa dhexe ahayna rag isbahaysiga xisbiga ku biiray anigu halkan uga cadeynaya taageerayaashaydii iyo saxaabtaydii iyo shacabkii aanu arintaa ka wada soconay inaan iska casilay xisbigii wadani xubinnimadiisii iyo golihiisii dhexe baan iska casilay sababaha ugu muhiimsan way fara badan yihiin aanu isaga casilay xisbiga iyo xubinnimadiisa iyo golihiisa dhexe baan isaga casilay annagoo markii hore aanan aqoon fara badan u lahayn hogaamiyaha xisbiga guddoomiyahiisa murashaxa aanan aqoon fara badan aanan u lahayn taariikhdiisii horena aanan haynin aanu noogu muuqday nin aan u muuqan ninkii dalkan hogaamin la waayo hogaamintu waa qaali dal dhan baa lagu aaminayaa mas-uuliyad weeye xil culus weeye waa mustaqbalkii dalka noogu muuqatay inaan lagu aamini karin xilkaas waayo go-aan qaadasha la-aanta kow maxaan ku dhahdaa isagii oo aan ahayn nin arrinkiisa gacanta ku haysta oo isagoo gacanta ay ugu jirto aan ahayn laakiin lagu maamulayo oo dabada laga wado sidaa daraaddeed waxaanu aragnay dalka mustaqbalkiisii iyo madow barren badani ku jiro qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan ee aanu isaga casilayo xisbiga wadani xubinnimadii iyo golihii dhexeba talabaadna waxa weeye allah mustacaan dee dal baynu nahay madax bannaan oo qarannimadiisii 1991kii lasoo noqday oo qaran ah oo jira oo sharciyad leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dal jira ayaynu nahay wax walba u dhammaystiran yihiin waxa weerar joogtaa mar walba inagu hayaa walaale nimanka koonfureed ee soomaaliya oo dagaal joogtaa mid saxaafadeed mid dhaqaale mid siyaasadeed intaba inagu haya qodobada ugu muhiimsan ee aanu imanka aanu xisbiga ku aragnay waxa weeye markay soomaaliya ay weerarto somalilan marna kama jawaabaan markaa tiraahdo maxaynu uga jawaabi weydeenna waxay odhanayaan annagu waxaanu leenahay qorshayaal kale oo noo dejisan oo aanan u jawaabi karayn soomaaliya taasaana waxay noqotay broblem kale oo uu yeeshay xisbigii wadani oo qarannimadiiba aan lagu aamin karayn waayo dee qaran baynu nahay xisbiga mucaaradka waxa ahayd muxaafadka ah inuu uga dheereeyo oo uma hujuumka isagu markiiba qaado oo isaga ku dhaliilo inaanay jawaabin laakiin marka iyagii ay hamradaan ee ay jawaabi waayaan timir lafbaa ku jirta halkaa waxaa ku jira waxa weeye inaan daacadnimo aanay jirin qarannimada soomaaliland uu xisbigu daacad ka yahay waxyaabo kale oo fara badan ayaa jira aanu xisbigaa kaga baxayo oo rag kaloo fara badan oo igu soo daba jiraana way jiraan oo xisbiga ka tirsan oo golaha dhexe ka tirsan oo xilalhaya oo soo socda waa cabdisalaan axmed cawad cabdi jermani star tv hargeysa